بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وحان تعسي أدرينا هلدي يغرابدي أي كبحان ضدكي كنا فواي قرحي أي جيستين أرقق حسدا كان جيستين مقالة موضيشو وحان لنا إلهي أون حريستو إنت لمطي إنت داو عنا إلهي عافية سيدو غلق صاحبادن waxaan magacaawnay gudheer qaran ah oo heer wasiir ah oo ay wasiirro iyo gudoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxas loona gargaaro heladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in cidii dalka gudiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo cidii aan lagu daaweyn karana aan ul raadino xal dibadda loogu qaado shacabka Soomaaliyeed kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibadiisa iyo meelaha kaleba waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatooyinku dhacaan waa muhiim in la soo gurmado waa inayna shacabku isu gurmadaan xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si loo la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota ugu dambeyntii dalkani waa dal dagaal ku jira argagixisaduna waxa ay beegsataa kaliya waa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan aan u sheego ummada Soomaaliyeed niyadooda marna daciifimayso inta laga soo afjari doono guushana ummada Soomaaliyeed boqolkiiba boqol ay ku dambeyn doonto mar labaad waxaan tacsiin u dirayaa dadkii laga geeriyooday ku xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqso leh u caafiyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.